qoyska mid ah qoysaska ku nool magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyay guriya ay leeyihiin oo la sheegay in si sharci darro ay u iibsatay shirkad ganacsi isla markaana laga dumiyay guryahooda. Warbixintani waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi soo fadhiiste. Ehelada qaar ka mid ah qoys reer Berbera oo guryo ay lahaayeen la sheegay in shirkadda Omar Company ay iibsatay isla markaana ay ku iibsatay sifo sharciga ka baxsan ayaa maanta cabasho ka muujiyay qaabka guryahaasi loo iibsaday, iyagoona xukuumadda ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato. Sidoo kale waxa ay baaq u direen guddoomiyaha shirkadda Omar Company Jaamac Omar Said oo isagana ay sheegeen inuu faraha kala baxo guryahaasi isla markaana qaabka uu iibsaday ahaa qaab qaldan, iyagoona tilmaamay in guryahaasi yihiin kuwa dhaxala isla markaana sida iminka loo iibsaday aan ahayn sifihii sharciga ahaa. Waxaanay xuseen ruuxa guryahaasi iibkiisa lagu magacaabay inuu yahay nin maskaxda ka jiran oo ka mid a qoyskaasi isla markaana hadda ku xidhan cisbitaal dhinaca maskaxda ah oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Guryahan oo dhowaan shirkadda Omar Company ay cagaf gelisay isla markaana la dumiyey ayaa hadda ah goob gagicid la ah isla markaana wixii dhismee ka taagnaa la dumiyey, balse waxa ay sheegeen xubnahan u hadlaya qoyska gurigan leh inay maxkamadda dacwad geeyeen loogana yeedhay mas-uuliinta shirkadda Omar Company lana joojiyey duminta guryahaasi lagu sameeyey, dacwaddaasina hadda ay ka socoto maxkamadda. iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen bismillaahi raxmaan raxiim, iminka waxaanu taagannahay gurigii axmed cilmi nuux 100 sannadood ayuu gurigaasu dhisnaa. Dadkii lahaa way joogaan, waa dad dhaxal weeyeen gurigaasu. ilaa 6 caruur ayaa wada leh. Baawar baa loo sheeganaya waddankii, waa la isbaawar garaynayaa, waa la dumiyey. Imika bilaantiisa waa arkaysaan, waxaa laga dhigay gredery sheewel baa la mariyey. waxa weeyaan xukuumadda Soomaalilan iyo dadka waxgaradka waxaa laga codsanayaa in dadku uu eegto qof kastaaba gurigiisa eegto caawa isagoo ka maqan baa laga dhigayaa degada. marka walaalayaal, waxa weeyaan iminka waa arki doontaan arrintaas ayaanu xukuumadda waana Omar ninka dumiyey saa u galay. waxa weeyaan Omar waa raggii la doonayay inuu dadka soo kobciyo, lacagta waddanka kale uu dadka wax ku taro ayaa baawar sheeganaya oo doonaya inuu magaalada kaga saaro awood dadka. marka waxa weeyaan xukuumadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa inay arrimahaas hoos u eegaan. marka hore waxaan faahfaahinayaa sida odayaasha iga horreeya sheegeen, guriga waxaa lahaa Axmed Cilmi Nuux. waxa weeyaan guryihii Berbera ah walaaliga ahaa 100 sannadood ka hor baa gurigan u lahaa, intii ilaa 70 sannadood meelaha. gurigaas odaygaas waa dhintay, waxaa dhaxlayaal ahaa 5 hablood iyo inan iyo hooyadood. hooyadood way dhibatay. waxa lay leeyahay waxa dumiyey hortay, iyadoo aanu dumin baan wakiilka ina Omar ninka la yidhaahdo Jaamac Omar waxaan u sheegayay inanka ku wakiilka Berbera jooga ee Masri leh baan ku yidhi war meeshaas waa dhaxal, ma iibsanto, lama dhaxlin, qof kale wax ma iibiyo, ka jooji oo ha duminin. si uu diiday toos buu burburiyey. waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda ugu horreysa maxkamadda gobolka iyo dhammaan hay-adihii aanu qoraalka iyo ogeysiinta u diray oo xayiray. markii ay gaadhay in la isku dilo, waxaan u sheegayaa ina Omaro waxaan waraaqahaaga lagu sheegaya inaad iibsada tahay inaan kaashan tahablood qolaalka ahay maskaxdiisu caadi ma aha. mental hospital buu galay, wuu ku jiraa 1500 baa suuq madow loogu dhiibay. islaamku dhe waxaan u sheegayaa 1500 oo dollar ayaa suuq madow loogu dhiibay. adla 4 ku baa ina Omar Jaamac Omaro meeshaada sida la sheegaya lagaa siiyey, waxaasiib xalaala maaha, waa dhaxal. waxaan xukuumadda, ciidamada ammaanka, inaan waxgaradka iyo Jaamac Omarba ogeysiinayaa meesha dhaxalka ayaa dubisay, wixii laga dubayay in si odi laga soo dhigo, inaan intii dadkii lahaa isugu imanaan tallaabo daba la qaadin. haddii kale waxa khasaare ehe ka yimaada ciddii keenta ayaa saari doonta. dhinaca kale, shirkadda Omar Company oo aan isku dayna inaan wax ka weydiino dhacdadan lagu eedeynaya iibka guryahan ay cagafta geliyeen isla markaana ay dumiyeen ayaa iyaguna ka gaabsaday inay jawaab saxa ka bixiyaan. Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Somali Cable TV magaalada Berbera.